shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Raikuran Construction oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Soomaaliland ayaa ku guuleystay qandaraaska kastamka caasimadda Hargeysa oo dib u dhis lagu sameynayo kadib tartan ay u qabteen guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland. Halkan waxaan ku soo bandhigaynaa saddexdii mashruuc ee aad u tartamayseen go'aankii kama dambaysta ahaa kastamka Hargeysa. Saddex shirkadood baa shorti liskii galay: Raikuran, Saacada Construction, Tayo Dhis Construction. Waxaa ku guuleystay Raikuran Construction. Injineer Maxamed Daahir Riirash, gudoomiyaha guud ee shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Raikuran Construction, ayaa ka mahadnaqay tartanka ay guddidu u qabteen, isagoona faahfaahiyay shaqooyinka ay shirkaddu u qabato bulshada. Allahan subxaana wataala u mahadinanaa inoo suurto geliyey nimcadan haysano. Marka labaad, waxaan mahad siinanaa insha allahu tacaala madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi oo inoo ogolaaday ama inoo suurto geliyey nidaamka maanta lagu tartamayo ee guddida qandaraasyadu ay wadaan. Marka xigta, waxaan mahadnaqnaa guddida qandaraasyada oo gudoomiye ka yahay Mr. Nuux agaasimaha guud Jabirti iyo dhammaan xubnaha guddida qandaraasyada qaranka. Waxaan anagu ka shirkad ahaan, anagoo ah shirkadda Raikuran Engineering and Construction, aan ku faraxsannahay kaalintii muhiimka ahayd aan ka galnay maanta oo ah inaan dhisno qaybta kastamka Hargeysa loo dhisayo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay. Kubaddu waa bar madow iyo barcad. Maalin qofka waa laga helaan, waa maalin waad heshaawn. Maanta anaga farxadeed waxay tahay maanta inaan ku guuleysanay ka shirkad ahaan qandaraaskii maanta lagu tartamayey oo aan ku soo baxnay kaalinta koowaadna aan ka galnay. Runtiina waxaan sii wadi doonaa dariiqan ugu jirno ama orodkan ugu jirno inaan ku guuleysano maxay tartanada soo socda haddii la yiraahdo. Runtiina guddida qandaraasyadu waxay muujiyeen karti fiican oo ah inay si transparency ama habsami leh u tartansiiyaan dhammaan shacabka Soomaaliland, taasoo keentay in lagu soo hirto milgaha dowladnimo baan wax ka tarasa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waanan hambalyeynaynaa guddida qandaraasyada. Dadkii walaalahay laga helayna iyagana waan u hambalyeynayaa. Insha allahu tacaala waxaan rajeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliland guul iyo barhaan rajeynayaa. Aanan eegin qiimaha, laakiin aan jecelnahay dhinaca tayada iyo quruxda aan doonno. Runtiina insha allah aerial TV insha allah dhammaan waxaan kasoo deyn doonaa xayeysiiska shirkadda dhammaystiran. Aad baad mahadsantihiin oo bilaahi tawfiiq. Waa Cabdisalaan Axmed Cawood, Cabdi Jermani, wararka telefishinka aerial, Hargeysa.